والله بدأنا حالات دقمد حافظة ما شاء الله وآت ودقن تهي والشتاء كما جيران بعدين كي دي مال مدوين أكتر إذا مالك بعاية قصارة نفسيت يا مال ببيسي شيرك وين غض غضان الحمد لله بلوس يعني هاي والشتاء على مغضو مركا أين مقلي أن إن هالكاسي عبد وقت إذا هو بلغو قبصدي سيدات شاكتي لباتوين باشري تدوينها سوق عاري أن محاد نوغش شيء كريسا لباتوين كاسي دعاي إيو حالة دي هوب كالك كودن بيسي kulli sidii muuqatay oo cidnaba aanay ka qarsoonayn oo kaas way jirtay inuu meesha soo galay sida dawladda dhexe ay sheegtay inuu ahaaba oo sharci darro ah dad shacabi ina ay sidaas maareeyeen ugu tageen laakiin waxa ka dhacay meeshaas dhimasho badan oo soo gaartay dad kaaba oo iyadana qasaareedu aad u xoogan yahay iyo dhaawac intaba marka inkasta ugu saameyn badnay dadka shacabka ah ayaa halkaas ayaa wax ku yeelay ama ku dhaawacay ama ku dilay sideeba wax u dhaceen sida lagu wada dhabarsanyahay ciidanka nabadsugidda soomaaliga oo hubkaas iyo kulay gelbinayay iyo dad shacaban baa meesha isku helay shacabkan halkaas ku soo gaaray waa diradku dad martay iyaga iyo ciidankaas nabadsugidda marka yani halkaas baa dibku ka dhashay gudoomiye si aad og tahay ama imkaynu ka arkino baraha bulshada iyo muuqaalo badanba hub fara badan ayaa degmadii caabud waq soo galay iyo hareeraheedii hubkaasi maxay kula tahay saameyn intee le'eg buu ku keenayaa degmadaasi caabud waq shacabka soomaaliyeed meel uu joogaba hubku waa dhibaato ku yahay muddadii dhowr iyo soddon sano ahaydna gacantooda uu galay haba ama ha u soo ziyaado ama marna waxaan malaynayaa in sii ziyaado maana marna kabadanna qusayn oo shubka dhigis la yiraahdana ceed soo biisaya wadanka kama jirto marka saas mar walba hubku waxyeelo uu leeyahay oo waxyeeladiisa wuu wataa laakiin waxaan aaminsannahay waa waxa soomaaliya oo dhan ay la qabaan wax hadda ku gaara caabud waq ma jiraan idinku maamulkii haddaad tihiin degmada caabud waq sidaad og tahay gobolka galguduud iyo mudug waxa ka socda iyaguna dagaalo qabaa'ilka ah si nabadgelyadii loo ilaaliyo maxaa tallaabooyin ay qaadeen si aan hubkaasi caabud waq maaha aanu meelo kale ugu sii fidin oo aanu gaadhin oo aad og tahay in qabaa'ilku haysayaan qabaa'ilka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolkeen degan marar badan way isku dhacaan laakiin inta badan waxay sameeyaan isku dhacdooyinkaas wax sii daa'imo maahana waa waxa ay mar walba wadahadal iyo isu soo noqosho ay ka dhala ay ka dambayso dhacdooyinka u dambeeyey laftirkooda eriyadan ka dhacayna wadahadallo waxaa jiray dowladda galmudug u qabatay ayaan dowladda dhuusamareed beedihii isugu geyso wadahadalkii kulley meel uu marayo marka waxaan rajeynaynaa inuu sii kobco moogu iyo xaisadaas inaysan soo noqonin adoolleed waxaan kusoo gabagabaynayaa wafdi sare oo ka socda dowladda soomaaliya ayaa jooga magaalada caabud waaq wafdigaas ujeedadooda iyo socodkooda iyo waxyaabaha jira maydinla wadaageen manala wadaagi karaysaa weli ma aynaan shirin laakiin kolley way yimaadeen waana kusoo dhaweynay waana dad mas-uuliyiin oo dabcan deegaanka kasoo jeeda wixii ay wadaan iyo waxa ay bihi doonaan iyo bulshada say uraali doonaan waa ogaan doonaa marse hadda soo dhaweyn unbay ahayd wayna yimaadeen hadda ka dambeeya unbaa la ogaan doonaa oo shirar iyo la geli doonaa kolley dadka qaar ayaa ku baaqaya in lasoo celiyo hubkii dadka shacabkii ay halkaasi ka qaateen ee reer caabud waaq taasi ma kulatay wax suurtagalaya runtii way fiican tahay shacabka soomaaliyeed in hubka laga qaado oo hubka uu gacan dowladeed galo laakiin waxaad moodaa hadda shacabka caabud waaq wax ku gaara deemada jiraan ba shacabkaas uu shacab weynaha soomaaliyeed inbuu ka mid yahay inay hadda dhexdooda ku faafayna waadga dareemi kartaa dee shacab miyi iyo magaalo ka yimid waxay kala qaateen inaan maaragtay wax meel goonee loogu tegaya aysan ahayn.